dhageystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka galabnimo ee calan sida media fadlan hadaan ugu cusubta subscribe sarkan beelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabti ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah gudoomiye aan ahay oo lagu dilay magaalada muqdisho xildhibaanada beesha xabar gidir oo ku baaqday in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday la iska celiyo aan ku horeeyay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa wali laga helayaa qaabka uu u dhacay dilkii loo geystay allaah naxariistay gudoomiyaha degmada xamar jajab ee gobolka banaadir maxamed cabdi xayle oo xalay lagu dilay xaafadda sarkuusta ee duleedka magaalada muqdisho warar soo baxaya ayaa sheegaya inay dilka fuliyeen saddex rag ah iyo qof dumar ahi oo la sheegay inay fududaysay falka lagu qaarijiyey marxuumka taas oo la sheegay inay iska dhigtay haweenay darisla ah qoyska oo magaceeda lagu sheegay farxiyo ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale shaaciyey in ragga dilka geystay ay wateen baangad kuna dhaawaceen gudoomiyaha iyaga oo kadibna sii gowracay sida warbixinta ugu dambeysa sheegaysa laakiin booliska soomaaliya ma sheegin qaabkii loo dilay sidoo kale waxaa la sheegay in wax ilaala ahay aysan joogin guriga xilliga uu dhacayay dilka qorshaysan ee loo geystay gudoomiyaha maamulka degmada xamar jajab dhinaca kale war qoraal ahay oo ka soo baxay taliska ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay dad lagu tuhunsan yahay dilkaasi qoraalka booliiska ayaa sidoo kale lagu xusay inay haatan socoto baaris lagu hayo eedaysanayaasha lasoo qabtay oo la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falkaasi booliiska ayaa sida tan qoray xalay fiidkii ayaa sarakuusta ee duleedka muqdisho lagu dilay maxamed cabdi xayle gudoomiyihii degmada xamar jajab ee gobolka banaadir ma aynan caddaynin qaabka loo dilay gudoomiyaha waxaa loo hayaa eedaysanayaal la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falkaasi baaristana waa socotaa ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay booliiska soomaaliya si kastaba gudoomiyihii labaad oo bilo gudahooda lagu dilo magaalada muqdisho 21-kii bishii janawari ayay ahayd markii la dilay gudoomiyihii degmada hodan cabdixakiim cabdiraxmaan ciise dhagajoon oo ku dhintay israsaaseen ciidanka booliiska ahi iyo ilaaladiisa oo ku dhex martay inta u dhexaysa isgoyska aadan cadde iyo howl wadaag si kastaba ha ahaatee gudoomiyahaani ayaa iminka geeriyooday dhinaca kale xildhibaanada iyo odayaasha habar gidir oo ku dhawaaqay isdifaacid weyn xildhibaanada beesha habar gidir oo ay ka mid yihiin mahad salaad cabdiraxmaan odawa iyo cabdi saabir shuuriye oo ay wehliyaan odayaasha beesha ayaa xalay shir jaraa'id ku qabtay xaafadda shiir kale oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa jeneraal saadaq xildhibaanada iyo odayaasha ayaa si isku mid ahi uga digay weerar ciidamada dowladda qorshaysan inay ku soo qaadaan jeneraal saadaq xilli aad loo soo dhoobay ciidamo halkaasi kadib markii saadaq uu shalay galab ka soo tagay gurigiisii oo ku yaala garoonka aadan cadde xildhibaan cabdi saabir ayaa sheegay in farmaajo uu ugaarsi iyo beegsi ku hayo dadka habar gidir tan iyo 2017 oo uu si shaqsi ah isaga u beegsaday laakiin dadka ay iminka arkayaan waxa uu yahay sida uu hadalka u dhigay xildhibaan mahad salaad ayaa isna ku eedeeyay farmaajo inuu yahay qabyaaladiista soo dhaweystay oo aad u maamuusay cabdirashiid janan oo ah dembiile dagaal oo caalamka laga doonayo balse ay isku beel yihiin halka uu weerar ku yahay jeneraal saadaq oo lasoo shaqeeyey 4 sano lasoo dhaafay dhammaan xildhibaanada ayaa ugu baaqay shacabka muqdisho inay u diyaar garoobaan inay iska difaacaan farmaajo oo ay ugu wada yeeraan hogaamiye kooxeed sharci darro ku jooga filla soomaaliya mid ka mid ah odayaasha goobta ka hadlay ayaa yidhi habar gidir 34 dowladood ayay ka diideen caydiid ha la soo qabto oo ay la dagaalameen haddana farmaajo ka yeeli mayno saadiq joon ha la soo qabto ee ciddii awood leh ha u timaado digniintaasi dhagta way u gashay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo mana ku soo degdegi karo saadiq joon dhinaca kale axmed madoobe oo xilkii ka qaaday taliyaal kuwa kalena u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey taliyaasha kala duwan ee hay-adaha amniga maamulka jubbaland wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jubbaland ayaa waxaa xilkii looga qaaday taliyihii hay-adda nabadsugidda jubbaland waxaana xilkaasi loo magacaabay maxamed axmed sabriye oo horay u ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada jubbaland sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada booliiska jubbaland iyo ku-xigeenkiisa iyadoo oo taliyaha booliiska jubbaland loo magacaabay sarreeye guuto maxamed cabdi sheikh halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay gaashaanla sare maxamed guuleed xasan madoobe ayaa isku shaandheyn ku sameeyey kadib markii laga yaabo in madaxweynaha waqtigiisa dhammaado ciidamadaasi kala furfuro si axmed madoobe uu weerar xoogan ugu qaado hase ahaatee axmed madoobe ayaa iminka ka wareejiyey xilalkaasi una wareejiyey rag uu asiga ku kalsoon yahay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية أباب الكموشين حلك اللاغو الطور يا عالو قود لاوي أو سعودو قار كميد أي حل لبانا ده هرشبه اللي أيا موشين كقود بنا يا مدحوينها ما ملك عالو قود لاوي أو كفش المي هرشبه اللي حل لبانا داني أو قاري صدن إي لاو قفود أو قار كميد أي شيغي إن أو جيرو عراكت دالاكت غو آنكي أو مدحوينا هرشبه اللي كو تاغير مدكور إنت اللو سمي فرماجو سيك سبها أهاتي حل لبانا ده هرشبه اللي أيا إمنك ديارو أح هدي عالو قود لاوي أو سيوينو تاغير فرماجو إن أسيغان موشين لاغو طور حلك ما داما ولي آن عالو قود لاوي لو علي مسارين حلك مدحتين مده هرشبه اللي سدح بلود كبضان ايو سي جوغا واو كوفاش المي إلا إمن كهيران موصن تغين حمر ايو سكدح جوغا فرماجا ايو سكد بسعيا شركا ايو سكدح فديا لكن حلبانا داني ايا وعد كومري هدي او فرماجا تاغيرو إن قبي أهام بهير شبيل لي أسيق الله علي مسارن حلك لغا توريو وامدح وينيه اوه الرئي ايو نقونيا الله علي مسارن او موشين حلك لغا قاضي لكن وحا معقول لها ساحب كيس فرماجا إنو ملايين دولار كوب بحيو سيدا كوب بادييو دينا عكال حوك صوت الرسمي غاية أحمد قرقر وديدي مدكرر سيغا فرماجو مدحوينها ما ملك قول مدك أحمد عبد كاري قرقر أيا وديدي إنو تاغيرو مدكرر سيغا فرماجو سبب اللي حرير اللعق ملايين دولار أهي أوكاغا مقن لنك الدولة دا سيدا أي أوغاتي علان سيدا ميديا حوك أي هشي علان سيدا ميديا يا شي غيسا إن قرقر أو فرماجو إيا فهد ياسين أو شي غي إن أي سيان لعق ملايين دولار أهي أوكاغا حيران دينا عد دولة دا kor inta aan taageerin muddo kororsiga ayuu yiri madaxweyne qorqor ayaa filla Soomaaliya u sheegay in go'aanka golaha shacabka uu yahay mid aad u qaraar isla markaasina uu ku waayi doono dad badan oo deegaanka ah sidoo kale uu qayb ku yeelan doono wixii dalka ka dhaca sida daraadeedna uu san taageeri karin iyadoo ay waliba dhinaca dawladda kaga maqan tahay lacag malaayiin dollar ah xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa inuu jiro tuhun dhanka filla Soomaaliya ka jira oo ah qorqor uu damacsan yahay in markii uu lacagtiisa helo uu ka bixi doono ballanta taageerida muddo kororsiga ah taasi oo keentay in aan lacagta loo fasaxin maalintii lagu dhawaaqay muddo kororsiga waxaa si qasab ah baraha bulshada maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed loogu daabacay warqad ay taageereen oo ay soo diyaarisay madaxtooyada filla Soomaaliya hase yeeshee galmudug waa ay diiday warqadaasi waxaana sidoo kale ay beenisay in wax shaqo ah aysan ku lahayn warqadaasi dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay ayaa madaxweyne qorqor la saaray culays badan oo kaga imaanaya mucaaradka iyo muxaafadkaba kadib markii uu ka gaabsaday arrinta muddo kororsiga ah oo ilaa iyo hadda uusan si shaacsan uga hadal si kastaba qorqor ayaa maalin hore wareysi uu bixiyay ku sheegay in muddo kororsiga ay tahay dhibaato dalka u horseedi karto marnaba uusan taageereynin waxaana la fahamsan yahay inay ahayd fariin cadaadis ah oo u dirayay dawladda si ay lacagta u fasaxdo madaxweyne qorqor iyo guudlaawe ayaa la kulmay musharaxiinta mucaaradka waxayna u sheegeen inaysan taageeri doonin muddo kororsi waxaana la filayaa inay mowqifkooda si rasmi ah u shaaciyaan qorqor ayaa hadda ka quustay lacagtii uu ka sugayay filla Soomaaliya ballantiina ugu baxay farmaajo hase ahaatee mar haddii lacagtaasi uu waayay asna waa inuu ku xumeeyaa oo si toosa u sheegaa inuusan taageersanayn muddo kororsiga farmaajo taasna farmaajo dhabarjab ayay ku tahay dhinaca kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa amisom oo soo bandhigay qorshe lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odawa yuusuf raage ayaa ka qayb galay kulan laba maalmood u soconaya oo lagu qiimeynayo guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab gaar ahaan guulaha ciidamada xoogga ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka kulanka waxaa goobjoog ka ah hoggaanka saraakiisha ciidamada howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyo wakiilada midowga Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ambassador Francisco saraakiil ka socotay xafiiska taageerada qaramada midoobay Soomaaliya xubna ka socday UK iyo qaar ka mid ah saaxiibada kale ee Soomaaliya ee ka caawiya amniga waxaa gabagabadii lagu soo bandhigay qorshe midaysan oo ka dhan ah argagixisada kaasi oo ay si wada jir ah u fulinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka odawa Yuusuf Raage ayaa ku booriyay waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi in ay noqdaan kuwa laga miro dhaliyo oo aysan qoraal ku koobnayn si dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka looga dulqaado ayuu yiri calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid